Baasaboorka Itoobiya ayaa hoos u dhacay 4 darajo muddo 6 bilood gudahood ah. Bishii July ee sanadkii hore wuxuu ku jiray nambarka 89aad, xagga qiimeynta haddase wuxuu ku jiraa nambarka 93aad. Waxaa loo sababay arrintaasi colaadda ka taagan gudaha Itoobiya iyo murannada kala dhexeeya dalalka deriska la ah. Dalka Itoobiya waxaa gilgilay colaado gudaha ah oo rabshado wata, kuwaas oo ay ku lug leeyihiin kooxo maleeshiyaad ah oo ka soo kala jeeda gobollada Amhaarada, Oromada iyo Tigreega. Dabayaaqadii sanadkii 2023, dowladda dhexe ayaa kordhisay howlgalkeeda ciidan ay ka wado gobolka Amhaarada, iyadoo wadahadalladii nabadeed ay kula jirtay jabhadaha ay ka midka tahay Oromadu uu burburay markii 3aad. Isku dhacyadan sii kordhaya ayaana keenay in baasaboorka Itoobiya hoos u dhaco, tan ayaana waxay xaddiday dhaqdhaqaaqa dalxiisayaasha iyo gargaarka bini'aadantinimo ee soo gaadhaya Itoobiya, taasoo ku qasabtay malaayiin qof inay ka qaxaan guryahooda oo ay u qaxaan dalalka deriska la ah sida Suudaan. Dhinaca kale, dadka Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan gobolka Walwalo ee dhaca bariga Tigree ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa ka qayla dhaaminaya abaarta iyo macluusha daran ee ku dhufatay deegaanadooda. Xilli dhowaan uun la shaaciyey in malaayiin qof oo ku nool gobolkan ay halis ugu jiraan inay macluul u dhintaan, waxaana la soo sheegayaa in boqolaal qof gaajo u dhimanayaan gudaha dalka Itoobiya. Isxaaq Cukaashe, CBI TV. وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطرة يا ذيذة دمانية ذات سيدة ساد سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيه أديك إزجاسين تا أو كسور تقرينا يعينا صومالي قيمة جو كسور الكرتين وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.